maamulka degmada Cilifayn oo u horeeyay ku-xigeenka degmada Cilifayn Maxamed Jaamac Liibaan, xogeyaha dawladda hoose ee degmada Cilifayn iyo taliye ku-xigeenka saldhigga booliska ayaa sheegay in degmada Cilifayn iyo deegaanka hoos yimaada ay soo food saareen biyo la'aan iyo cunto yari, waxaana xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in si degdeg ah wax loo soo gaarsiiyo deegaanada ay soo food saareen biyo la'aan iyo cunada yaridu. Ugu horeyntiina waxaa halkaasii ka hadlay maamul ku-xigeenka degmada Cilifayn Maxamed Jaamac Liibaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan: Soomaaliland hay-adaha maxalliga ah international-ka ah waxaanu ku wargelinaynaa aada nabadgelyo. Alxamdulilah, aada iyo aad bay nabadgelyo maanta u fiican tahay, meel annagu taagan tahay. Waxaa jirta xaalad abaareed oo maanta abaar dee geedmareeba ma taalo, laakiin waxaa jira xaalad bilaarid. Dadkii xoolihii yaraa haystay xoolihoodii waa wacan yihiin maanta, meel wacan bay dimaraysaa. Waxaa se jirta cunto yaraan iyo biyo yaraan. Saa darteed waxaa jiray wax la yidhaahdo dadku hayaanka, marka haddii hayaan kale ku yimaado wuxuu keenaa warwar iyo wareeg fara badan. Waxaa jira dad soo hayaamay oo bariga ka yimid Sanaag. Dadkaasi waxay ku soo kordhiyeen dad maaha eel iyo biyo iyo cawstuna yaqaana. Waxay la yimaadeen dhibteeda iyo culayskeeda keeneen. Kuwii hore u yaalay ayay culays kale ugu dareen. Dabeedna waxaa timi in biyihii ay iyo haddii baraaga jireen iyo haddii ceelal laga cabayay ay dee ay yaraadaan, oo tiradii xamila ay xamili weydo in loo macaamilo. Waxaa jirta xaaladaas iyadoo taasi taagan tahay, ayaa haddana xaalad kale xaalad biyola-aaneed ka dhacday meesha la yado ilad. Ilad waxaa jirtay saaqiyado ay biyuhu soo maraan, waa biyo rabaan iyo dabiici iyo dhaca. Biyihii waxaa ku dhacay inay ka muusaan dhulka leh oo ay waayaan kayd ay biyuhu ku hakadaan, dabeedna biyahaasi ciidda hoos u galaan. Kadood hoose ahaan waan iska xisaaray, waanu tagnay, waxaanu aragnay meeshaasi mashruucaas inay u baahan tahay meeshan hawl weyn in laga qabto. waxaa jirtay SDF baan la hadlayna wax leenahay, ballantii SDF a qaadeen iyo wasaaradda biyahaba dee ma hayno. Waxaanu yeelay eelkiina dadkii intaasoo masaafo ah oo intaasoo mayl ah waxaa biyo u ahaa ilad. Haddeer waxaa warwar laga qabaa mudane wasiir, waxaa warwar laga qabaa iska daa in cid kale ka cabtay in ilad nafsigeeda biyo ku filan waayeen. Biyahaasina waa biyo lumaya. Haddeerna haddaan wax laga qaban, waan degdeg wax looga qaban. Waxaa ka dhici doonta xaalad biyo la'aaneed oo runtii ba'an oo dhibaatadeeda iyo hawsheeda wadata. Waxaanu ku wargelinaynaa wasiirka SDF, waan sugaynaa iyo wixii wax qabad ahe biyaha iladeed laga qabanayo. Maanta biyo waxa uu caalamkan u ah biyaha iladeed oo looga cabo masaafooyin fara badan, oo looga cabo dhul fara badan. Biyihii dadka miyiga marka laga yimaado Cilifayn waa xigeydan, dadka xoolo dhaqatada ahaa biyahaasi ku nool yihiin, waayo ceelasha ka cabi jireen markay yaraadaan ceelku biyuhu si yaraado wuu isbedelaa cabitaankiisa, ma cabi karaan dadku. Waxaa biyo u ahaa biyaha iladeed Cilifayn, iyo waxigeeda waxaa u ahaa biyaha iladeed. Haddii aan iyagii wax laga qabanna, waxaa annaga noo muuqatay inay keeni karto dhibaatooyin biyo la'aaneed, ay dhibaatay biyuhu keeneen inay ka dhici karto halkaa. Waxaanu ku wargelinaynaa xaaladda hoos hoosa loo eego hay-adaha caalamiga, waxaan leenaa dadkii sida ay Faisal Sheekhba uu sheegay, waxaan leenahay Cilifayn iyo nawaaxigeeda xaaladii emergency-gu si degdeg ah. Cabdiqaadir Salaad Jaamac, Star TV, wararka galbeedka gobolka Sanaag.